ciidamada dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo kuwa midowda afrika ee amisom ayaa markii ugu horreysay waxay howlgallo lagu xaqiijinayay ammaanka ay ka bilaabeen deegaanadii ay bishii hore ay ku dagaalameen ciidanka amisom iyo dagaalyahanada al-shabaab ee nawaaxiga degmada balcad ee gobolka shabeellaha dhexe muddo dhan 40 maalin kadib ayaa waxay amisom ay bilowday iyada oo kaashanaysa ciidanka militariga soomaaliya in ay soo aruuriyaan gaadiidkii dagaalka ee kaga gubtay dagaalkii al-shabaab ay la galeen labadii bishii maajo ee sanadkan abuukar aadan coday oo ah guddoomiye ku xigeenka dhinaca siyaasadda maamulka degmada balcad ee gobolkani shabeellaha dhexe ayaa waxa uu ka waramay howlgallada ay ciidamada iskaashanaya ay fulinayaan iyo weliba fariisimo cusub oo amisom ay ka samaysatay deegaanada hanshiq iyo gololey oo ka wada tirsan degmada balcad waxaase uu wax kama jiraan ku tilmaamay wararka la xiriira in amisom ay deegaanadaasi ay ka soo qaateen gaadiidkii dagaalka looga gubay bishii maaj ee sanadkan 2018 arrintaas ida ah waa waaye fariisanadaas waa la suubiin waana fadhiyaan amisom iyo ciidamada qalabka jira ee soomaaliya oo isgaabsahayo meeshiina sidooba uu talagaliyay mataqaan amrigii uu sameeya abuukaro wararka qaar aynu helayna waxay xaqiijinayaan in amisom ay soo qaateen gawaaridii looga gubay dagaalka bishii maaj bal arrinta iyada ka waran arrintaasi waa kama jiraan waxaas waxa waaye mar hore ahay waana dhamaatay lakiin hadda meeshay meel shaqo laga fulinayo oo nidaam laga fulinayo oo nabadiilka uguna dagaalayo waaye meeshaasina waxa waaye amisom iyo soomaaliya isgaabsahaysa hala fadhido adigu mataqaanaa ee baxsaaya howlgalladan ayaa imaanaya xilli waddadii xiriirisa magaalooyinka jawhar iyo balcad ee dowlad goboleedka hirshabeelle marar badan howlgallo ay ammaanka waddada ku xaqiijinayaan ay ka sameeyeen ciidanka dowladda soomaaliya iyo weliba kuwa midowda afrika balse ay soo laalaabatay xaaladda ammaandari ee waddada aadan xuseen daa'uud saab t v jawhar